agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa tababar u furay shaqaalaha qaybta iibka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha ku-xigeenka waaxda iibka, waxaanu ka warramay tababarkan iyo waliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Xubnaha halkan isugu yimid waxa weeye agaasimaha guud waa waaxda iibka iyo sectioniska ay waxa weeye wada shaqeeyaan 13 waaxooda kale ee ay cross-cutting ka yihiin meelaha linkiska kale nahay. waa xubnaha soo geliya dalabaadka ay waxa u baahan yihiin, haday qalab tahay, haday stationery tahay, kolba wixii baahiye wax kasta ay qabto. Xubnihii soo dalbeeyey ee processka soo gelinayay ee systemka soo gelinayay ee waxa weeye aanu ka wada shaqeynaynay procurement linkiska weeyaan xubnaha agaasimaha guud. Marka insha allahu tacaala marka aanu aragnay wax badan oo u baahan in la saxo oo waxa weeye soo noqnoqday ayaanu diyaarinay qorshe dhaba oo waxa weeye lagu wada shaqeeyo oo aanu kula shaqeyno insha allahu tacaala 14 waaxood ay maraan dalabaadkooda oo waxa weeyaan ay cad yihiin oo waxa qofku wax uu soo dalbanayo iyo nidaamka uu dalbanayo iyo qaabka. waxaanu ka diyaarinay 2 book oo waxa weeye guidelinesa oo waxa weeye item walba iyo magaciisa iyo noociisa iyo waddankiisa iyo waxa weeye description dhammaystiran qaab caynkaas aan u diyaarinay. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo si rasmi ah u furay tababarkaasi. waxaanu yidhi tababarkan maanta u fadhidaan halkan waxa agteyda aad buu ugu weyn waa tababar aad u qiimo badan. meesha ama wax ka qaloocdaan ama ka saxmaan waxa weeyaan iibka procurement-ka. idinkuna waxaad tihiin waxa u qaabilsan tihiin sistemyada idinkaa soo geliya wixii loo baahnaa inuu sax yahay iyo inaanu ahayn idinka kuwa hubinaya waa idinka loo baahan yahay in aad uga fiirsadaan waxaas dalbanaysaan. matalan waxaan arkaa soo mara waxaa lasoo dalbanayaa all in one computer la dalbaday. meesha goobta loo dalbanayo computerka de computer hore yaalay dabcan computerkii hore cilladu way ku iman kartaa. marka waa in la hubiyo rajo ma leeyahay oo ma la saari karaa mise waa laga quusta. marka ugu horeysa intaan computerka la dalba waa in waaxdii IT-ga inoo qabilsan loo yeedhaa la yidhaahdaa computerka bal eeg uu cilladaysan yahay. waxaa laga yaabaa ama virus ama wax yaroo kale ama adapterka yaro xumaaday ama waxunba jira in wixii la xaliyo. maalin la weydi customer-ka ka mid ah wax soo dalbaday generator oo kuwa xuduuda ku yaala layd malaha jeneret soo qaada baanu nidhi waxaan u keenay halkan makaanik. makaanik wuu eegay wuxuu yidhi shidaalkii lagu shubay shidaal qaldan baa lagu shubay. wuu sifeeyey jeneretka guuxaya waxaa ku baxay $70 dibaanu celinay. laakiin iyaga waxay dalbanayeen markaa jenerator dhan oo lacag badan ku bixi lahaa. waxaan soo arkay xafiisyo stationery la iska dalbaday oo stationery-gii kartoonadii weli ku jiro ayaan booqday. kartoonadu ku jiraan waliba u badan yihiin cartridge, u badan yihiin khaladkii qaaliga ahaa ee printerada. kabarkii baan eegay, kabarkii waxaa ku jira stationery hadda ka badan oonay u baahnayn xafiisku. cidda soo dalbata waa idinka. markastoo sistemyada aynu isticmaalaynaa si bataan waxaa yaraanaya stationery-ga aynu u baahanahay. waayo waxaa lagu wada xidhiidhayaa, lagu wada shaqeynaya, waa system. daabacaadu way yaraanaysaa. khadkii iyo xaashiyihii la isticmaalayay ee la daabacayay way sii yaraanayaan. marka seenu xaggan sistemyada u durugnay iyo elektronig aynu isticmaalayno idinkana waajib weyn baa idinka saaran oo kuwii wax tashiili lahaa ee marxin lahaa ee ilaalin lahaa waa idinka. xafiisyadan soo arkay stationery-ga ka buuxo qaar baa inta xafiiskii qaadi waayay hor dhigaan xafiiska albaabka agtiisa. waa la iska dalbay in waxa la odhanaya un 3 bilood ka waxaan isticmaali jiray stationery intaa la eego dadan 3 biloodkii. laakiin maanta uma baahna xafiiska inuu soo dalbado intaasoo stationery ah. wax fara badan sistemyadu dhex maraan oo lagu isticmaalaa. marka in cidda tashiilaysa u baahan in wax baahidii ma jirtaa odhanaysa waa idinka inaa hubisaan waxaas in baahidii istaagantihiin kale shayga lasoo dalbado. matalan gaari baa loosoo dalbanayaa tayro ama baytari. gaariga waa inay ku diiwaangashan tahay markii ugu dambeysay baytari u qaata. haddii 2 bilood ka hor baytari loo iibiyey waa inaad isweydiisaa baytarigii
حاكو داعي لبا بلوت كوربا مركو كوري كور غريسنيا لكن هديو درولكو كويرادون متريغو خماده او دد سوديل طلبتون وانا لا حساب تامين دي واحد كان سيدنا هو نقاله بربر سي والبا متريدا تايردا ستيشنري فرا بدن خددكا وين ادات بيس ودا شتان واحده جوجتو او هلكا شتات رادو حفيز كاسو امس بريتر بولي هي تاسو بريتر نوعي هذا بريتر هذا كله تدوانا كران ديت كوكو قرية هي مركي بريتر كخد كله قليه شقادة هذا قوي قياس هي حفيز كاسو استعماله أما شقادة وقبنا هي ما أدوا الله استعماله هدوه هي حفيز هي أدوا استعماله ورقده خد كيس أنا معقول بروح كران إنه خد فربضان استعماله